kasbashada qalbiga jecelkaaga. Kasbashada qalbiga qofka kuma eka oo kaliya adiga oo dhaha waan ku jecelahay, balse waxaa loo baahan yahay dadaal dheeri ah, taasoo marka dambe ka dhigi karta qofka aad jeceshahay mid kuu soo jeeda ama daneeya arrimahaaga. Haddaba qaababka lagu kasbado qofka aad dareenka u hayso waxaa ka mid ah: ku dheh ereyo dabeecsan. Waa hubaal qofka aad jeceshahay haddii aad ku tiraahdo ereyo dabeecsan oo ay ku dheehan yihiin naxariis iyo maxabo in laga dareemo raxmad, shaki kuma jiro inuu aakhirkii uu qalbigiisa uu soo jileecin doono dhankaaga. Ha ku oran waad qaldan tahay, taas macnaheeda maahan inaad qofka aad jeceshahay haddii uu humaan sameeyo inaad suuq uga dhahdo. Humaanta way ka reeban tahay qofka muslimka ah, laakiin midaan uga dan leeyahay ayaa ah waxaad isdhaafsateen fikrado, marka ha ku dhihin fikirkaaga wuu qaldan yahay ama fikradaada aad buu u liidataa, balse ku dadaal inaad ku dhahdo fikirkaaga waa heer sare, laakiin soo kuma wanaagsana haddii aan sidaan iyo sidaan aan dhahno adiga oo adeegsanaya ilbaxnimo. Taas waxa ay ka saa'idi kartaa soo jiidashada qofka. Hadalladiisa u raadi dhigta. Dhageysiga waa qayb ka mid ah soo jiidashada qofka aad doonayso. Qof kasta markuu doonayo inuu war gudbiyo wuxuu jecel yahay inuu warkaasi u sheego qof oo si fiican uga dhageysta. Sidaas darteed adigu ha noqon qof markii hadallada loo sheegayo ka mashquula ama tusiya in warkaasi ku socon. Fadlan u muuji farxad iyo dhool cadeen. Waa hubaal inuu ku jeclaan doono qofkaasi. Waa ama u dir. U muuji inaad doonayso qofkaasi. Weydii arrimihiisa, xaaladiisa, caafimaadkiisa iyo waxa uu ku sugan yahay. Ogow taasi waxa ay farad gelisaa qalbiga qofka aad doonayso. Xilliyada uu dhibku ku jiro waa midda ugu muhiimsan ee lagu soo jiito qalbiga qofka aad jeceshahay. Markastana dareensi inaad adiga la dareemayso dhibaatada, kuna dadaal sidii aad ula qaybsan lahayd marxaladda adag ee uu xilligaas ku sugan yahay.